وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. إدريس آدم وسلامين. وعليكم السلام ورحمة الله كالي سولو وحير انت وحير سوينا وحير ما لو سو بدن اي ولاليا السلام عليكم ورحمة الله وبركاته وحنا كان كسلام يا أمة الصومالية ملكستو أي جوعان ولا ليال لما أنت ملكستو الأدون كان على ذي إنك جنو شهين وأنا السلام يا ولاش من نمواي مرور بابا وحنا تاجنا هاي أمة الصومالية إن أنا هرقي هبين أسو جدنو أنا كحلق أنا ذا كيسان وحويا مركان شغري كإماري ومجال ذي صاحر وري عيالك كلا حبيستي أنت مركز كذا بقوم بسوق الكرا walaalaha iga kala midna qaran ayaa maanta dhanka fargareenayay aniga ayaa hadda ana soo dhacay haddu soo dhacay Cabdisalaam gentleman gudoomiyeena soo dhawo gudoomiy ku xigeen soo dhawo aad baan ku salaamaya aad iyo aad baan idin salaamaya dhamaantiin midna qaran walaalaha aan jecelahay family geega aan adduunka ugu jecelahay waa midna qaran ilaahay subhanahu wa ta'ala hadaayo ha barakeeyo ha ballaariyo ilaahay waxan ka baryaa inuu ilaahay ballaariyo walaalayaal dhamaantiin waan salaamaya meel kasto aad adduunkan dacaladiisa ka joogtaan waxaan mar walba jecelnahay inaan taataabano oo aan raadino oo xal u doono wanaaga ummada Soomaaliyeed waxaan rabnaa inaan la dagaalano qabyaalada waxaan rabnaa inaan la dagaalano quursiga walaalaha Soomaaliyeed waxaan rabnaa inaan la dagaalano waxa la wixii ka soo horjeeda qaranimadeena iyo qiimaheena iyo sharafteena ciideena iyo calankeena walaalayaal ummada Soomaaliyeed ay caaw waxaan ku qaadanaynaa programkeena aan rabnaa waxeer inaan kaga hadalno barnaamijka caaw aan wado waxaan rabaa inaan waxeer kaga taabto waxyaabo marmarka qaarkood aan isweydiiyo oo aan qofna ii dirsan baa jira laakiin maskaxdeedu ku soo dhaca waxa maskaxdeedu ku soo dhacday dunyada Soomaaliya markii dhibaatadu dhacday laba ayay u kala qaybsantay
صدح بعنده من مساكين هيبوي أو محيط دباتوري أو أن محيط هاي سنين قرن في عن إيه أمد أيه سوتشست إن هذا الكوري محيط جوان أولليان قطان بابيان سلجريان إيه أمد أه أن رهنا وأمد ده أن محيط إن أن كضيانة وأن رهنا وحويان علماء دينكي وعلماء دينكي ودين تين الإسلام كون كل منا وانجعلنا دين تين الإسلام كا علماء دينكي بان مركي سويدي وحان علماء دينكي صوماليات حقابي كو مغراني الله باطن يتطبط السنة والله صور رافي وسؤال أنا يعني سويدي إذن كان ما يبيد إذن كان مدوا سويدي يعني بيكوز الدنيا أنا أركي يسيد حد مركي أي وحكاد عن ميالها وضم هذا قال هذا waxa la waxa oo kaniisada waaweyn ka shaqeeyo oo ah dadka diinta ay dhahan waa dadka diinta ayaa baxa waxay sameeyaan seminaaro waxay sameeyaan dadka inay kala qaboojiyaan waxay sameeyaan wanaag inay sheegaan waxay sameeyaan nabada inay raadiyaan waxay sameeyaan dadkii inay dhex galaan inta wadankeena 27 years baabaayay ummadeeni wadaadadeeni sharafta lahaa oo waliba hadda aan ogahay wadamadan markaan imaanay dibadda iyo qurbahan iyo meelahan waxaan arkaysaa meelaha qaar kood wadaadadu marka ay istaagaan oo ay khubeeyaan gabdhaha dhan dumar oo dhan waxa la wax dahab ay qabaan dhulka dhigaan oo ay dhahan message miya lagu dhisay dhulka dhigaan oo ay dhahan ma wax kale lagu sameeyaa dhulka dhigaan oo ay meel kasta kaga hadlaan oo ay dhahan oo maan caa waxa jirto muxaadaro iyo maxay taa caa masajidkii Sheikh Khaybal baa ka khubeynaya waxaan markaa aniga isweydiiyay aan u maleeyay idinkana idin weydiinaya Sheikh Khaybal iyo Sheikhyadeenu waaweyn iyo wadaadadeenu مادام ضل بيجيستو اللي جعلها هايين مادام أي ولي بيهين محي لبعتضن صومالي كل عضي كل هبستي محي تجرال نورك طي أدون كنا جرب طي محي إن أنا قبل أنا جرب طي وح أنجرل أو أدون كبر تعرف كل هاين محي ميل ولا بنتي يستعان only Friday only Friday وجه الدواية جمعك ليه جمعك استا ملك استو أي جوعان صومالي محي وجو خد بين وين ومدى سجو ير وين udhi waayeen nabad qaata udhi waayeen war sida aan ku jirno ma ahan si diintuna sheegtay islaamnimana ma aha wanaagna ma aha sharafna ma aha ee umadii hay isdaba qabta wad halaagsateen maxay udhi waayeen walaalayaalo waa mid aniga aan isweydiyo idinkana waxaan u maleynayaa dad kamid inay isweydiyeen because diinta islaamka way qabtaa in aad walaal isdagaalay hadaad arto ama walaal dhexdooda dhibtaa la hadaad aragto in maxay tahay aad wanaag ka dhaxdhaliso oo aad tiraahdo xataa waxa la beenta marmarka qaarkood markaad ayaa ku heshiisiinayso waad maxay tahay wixii ayaga aad isugu keenayso waa samayn kartaa maxay ugu istaag waayeen inay dhahaan ummada Soomaaliyeed you destroy yourself reer wadankiini baad destroygareysan ciidii baad destroygareysan calankii baad destroygareysan islaamnimadiinu hubaal ma aha inta aad walaalkaa dilayso oo aad walaalkaa qaxinayso oo aad walaalkaa baabiinayso oo ciidaada aad gadanayso oo dhulkaagii iyo masaajidyadaadii iyo bangeyadaadii iyo dhulkaagii aad baabiinayso diinta islaamku ma qabto in aad noloshaada distrogreysid oo aad walaalahaa dishid diinta qabto waatee diin qabtaa ma jirto walaalayaal marka I always ask anaan maskaxdayda isweydiiya waxaan ku dhahaa maxaa ku dhacay Sheikh Khaybal waaweyn midda kale maxay uga hadli waayeen not only maxay tahay wadankeenni baabay waxa baabay dhaqankeeni waxa baabay culturekeeni waxa baabay xataa diinteenu dhulkay gasho because adduunyadii oo dhan meel walba qof walba meeshuu tagay ayuu iskala qabsaday oo uu yiri Alla ilaahay aniga halkaan dhinaca ku dhagayaa qof walba dhaqan uuna lahayn iyo maxay tahay sharaf uuna lahayn iyo wax uuna weligiis arkin ayuu dhinaca qabsaday oo yiri anna kulalihi inta kulali Soomaali dhan kulalihi baa la dhahaa meel alla meeshay tagaan ku dhaqan waay qolo alqolo u tagaan ku dhaqan waay waxaad arkaysaa hadda shan gabdhood oo isla socdo oo mid dabagaa qabto mid surwaal qabto mid qamaar qabto mid jalbaab qabto dadkan kuulelihi marka waxaan isweydiiyaa anigu walaalayaal maxaa ku dhacay wadaadadii ummada Soomaaliyeed ee culimada diinka adduunkan dadkan ay culimada dhahaan xataa kristanku way ku xisaabtamaan waxa weeyaan ba ashwali waxay aaminsan yihiin ba inay last callkooda yihiin last callkooda macnihii waxa weeyaan markii dhibaato xun soo socoto waxaa la soo jafaa qoloyinka kaniisadaha maxaa inaga noo diiday ummadii muslimiinta xataa wadaadadii iyo culimadii Soomaaliyeed maxaa u diiday inay istaagaan meel walba ay dhahaan maxay tahay Soomaaliyeey joojiya waxa wadaan waa xaraam waa alla maxay tahay in ilaahay rabbi raxmaan baa dambi kaga gasheen walaalihiin deysta isdeysta waa isla dhalateen ehel baatihiin faamil baatihiin ma kala maarantaan maxay waxa habeenii maalin ugu khudbeyn waayeen maxay u seexdeen
مدة كلام محي أشيح ذا ينولي بقى يغان سيحن ما سيحنين دان طوضة مركي سمينيا واسوشي ذا مساجد يدي أو من دومر كي دهب كودي دان أيغا قاتل لعبتي أدونك دومر وحي الله وحي العقاتي قاتل أنا معايرها قاتل أما ها قاتل محي هيتي أها شغيستاني وحي الله وحي أدونك وحي بحي واد دومر دومر كالعقاتي ودي دان أيغا قاتل محي داد كودي كم عكلي أه وانتا او استاغان ودي هوايين ومضي هاي الصوماليين هل نيشن باتهين ومضي هاي الصوماليين قبيالد وحرام ومريه الصوماليات وحا بسكو هيسان وا الله كفوغاشو ومريه الصوماليات جوجي وحا كويسان محي دكين هدي ريمي نقدين او دكين حتى اينن محي تي دينتا معناه هدي غرانين او اديكيشن كلا معناه هدي حتى اين غرانينين او دكين حيوان اي نقدين او دور جوج محي حتى نو اديكيت غرين واين محي نو اديكيت غرين واي الا الله سبحانه وتعالى مركات اقون لين هي وحو كير اقونتاده كعاو امده كعاوي جهلي كلا دغالن ددكاغا جهلي نيمدو وانا ددكينا كلا دغالنا مركا مخي انت او استاغان ودي وايه وحان سمينا وا خلده امدي هي سومااليد حدي مال والبل اركي لها صدح شي قو فرايداي كلي استاغتا الدنيا او دحدا وحان سمينا وا رونغ حدا حدا انو ميشان جوغنا وخي ركا دعان نيمكا كنيسدا برنامجي سو استاغان وخي دهان ميدبتا كور كما اوغلين ميدبتا كور كما اوغلين دينتنا كوما قرنا دينتودي كا هادلوين دينتنا كوما قرنا كلنا وحنا نحب برادر يا سيستر الدنيا ده إلهي يكون أبورة هل أمسين وجز وارهم كلنا برادر يا سيستر الدنيا ده بعنا نحب الليهين ما رأي الله يا أبي محاكود عي وداددي ومضي صوماليات محاكود عي ودي من سيستم كم يجهل يسني مسانا أم الليهين وقا آدو العيف ويهي روبونا واي محاكود يدي ولا ليا صوح لياب لماها صوح عجيبة ماها maxaa u diiday inay wadaadadii meel kasta ay ka hadlayaan ay dhahan malaha waxaan arkay waan arkay sheekh mustafa oo hal mar baan arkay oo ka hadlayo le minnimadu waa wax fiican oo videoga sameeyay ku jiraa hal wiilna waxaan arkay wiilka ah saciid raage wadaadkaasna waxaan arkay oo waliba asagu ma taqaana dhalinyarada iyo qof walba soo jiidan kara oo wax wanaagsan u sheegi kara hal marna asna waxaan arkay oo uu ka sheekeynayo because not only wadankeen inuu baabay dadkeen inay la eedeen oo baabeen oo dhinteen inay dadkeen killer iyo maxayta iyo mid xabaasha loo sii wada miira noqdeen not only that kala jarkeeni dhaqankeeni marriage value everything way baabay ilmihi hooyoyinkii nimankii kulli waa la baabay marka baabaas waxaan arkay wiilka saciid oo hal mar ka hadlay oo leh faamiladu war isdhaqda oo si fiican isula dhaqma hal mar baan arkay maxaa ku dhacay marka intii wadaad waaweyneed ee ummada Soomaaliyeed ay lahayd ee adduunyada dhan intay u dhoofaan saddex bir 3 day seminarka loo qabto oo adduunyada dhan lacagta ka soo aruriya ama ba hadartan meesha aan joogo kale iska daal lacagta ay ka qabtaan fooqal aqli waa hal maalin mikrofoon intay qaataan jidka istaagaan bartamaha masaajidka istaagaan inay ilmeeyaan ee tusaan dadkooda raxmada ay dhahaan joojiya waan dhimanay annagii baan waxaan isku noqonay adduunkii Ilaahay intuuna rogin baan anagu is rognay shaydaanka iska naara umadihii inay dhahan maxaa u diiday waa wax la yaab aru maanta halkaan waxaan u soo fariistay in aan dhaho wadaadadii iyo maxay tahay in nimankii ah maxay tahay markasta laga filayo umada Soomaaliyeed in ay jahliga kala dagaalamaan oo diinta sida quruxda badan oo Ilaahay u sameeyay ay ugu sheegan hawshoodi way gabeen booskoodi way gabeen way gabeen inay ummada Soomaaliyeed ay ka baraarujiyaan wixii ay 27 sano ku soo jirtay haddana waxaan leenahay oo anigu maanta aan message ugu diraya culimada u diinka Soomaaliyeed meel kasto ay joogan Ilaahay subxana wa taala uu ku fiirsanayaa ciidina iyo calankiina iyo ummadii Soomaaliyeed oo idinku culimadu aw tiino aad maamulba state aad u dhoofaysaan oo aad haysaa waxaan culimadii Soomaali ka soo jeeday oo aad meel walba maxay tahay in ku tagaysaan because waxaan nahay dad Soomaali oo culimadii oo diinta aan waxayno ilaahay subxaana wa taala ciidina iyo dhulkiina iyo dadkiina maalba silca u dhimanaya oo qaraxa iyo qaxa habeen iyo maalin ku jira ilaahay subxaana wa taala wuu ku fiirsanaya hadda waayahan dambe waad aragteen walaalayaal waxaa soo baxay xataa akhlaaqiyan inaa dhunay oo baab anay oo akhlaaqiyan ummadii Soomaaliyeed aynan maxay tahay meel kale ay in badan oo xun ay ka dhaceen dadkaad aragteen walaalayaal oo hadda maanta toob meelihii oo miidiyaha waad aragteen waxa ka socda waad aragteen wali nin culumada ah ama maxay tahay wadaadadii waaweynaa oo intuu ka hadlay dhahay war Allah subxaana wa taala waxa aad sameynaysaan ka baqa war waxa aad sameynaysaan waa qalad
ورنمن يهو حتى نبعادة دتكينا أو دولدينا نبعادة أو ششاية وشقاية لكن تمركينا كوحكو حد قدبنينا ونمن وحا صوبحي حيا كتغي أو إلهي كحشونينين أو أن أمات كحشونينين أو جيب كوضا وحقلا وحان هنا نقونينين أو إلهي سبحانه وتعالى أنو وحان إلهي كل يا ولشا إلهي هنسو هدايا الله سبحانه وتعالى هنسو هدايا أني والله والله يوكل تواي والله إن أنا أكره الدباتو لكن وحن لا وحيا بها الدمر كصوماليات قصة ما ينسان إيه أدمع أنت شلي أنت تبكت كي قاتين بلاي ده كدل بجزين إيه أدو لاش إن علم النور كا إلهي أجي حال كي أدو ونا كده شرفت إلهي أجي أد كدل بجزين إن بلايو مل كقيل نيسا إلهي سبحانه وتعالى النقطة أو الله كبقى ورادرين إيه شرفت أنت له وحي إيه إيه إسبيك أب سميان ورهن دقن كان حن إيه وحن نمني هو أودان واردين هبارنا فاتحة صدرنا أفرت فاتحة ديك لك الجوجة بكس وحيابها حد الصومالي أي دقن كردتين إيه قبر دي مسكينة أما الشرف لي أما وناق لي أما وحير أو وناق أو وضل أركا بلايد القسوة دول الجناي وحاس ونوحا نوغو عن بكس علماء دي الصومالي ذا أي أوشين أياجي أيان أمة دودي الصوماليات كومينيتي قودي أمة دودي دات قودي هاي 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 كيفي ayaga ayaa booskoodi gabeen marka walaalayaal waxaan leeyahay meel kasto ay joogaan umada Soomaaliyeed walaalayaal kulligiin meel kasto aad ku aragtaan culimaa u diinkeena qaladkooda u sheega waxa tiradaan culimaa u diin friday kaliya way u qurweeden Soomaaliya friday kaliya dalkiini iyo dadkiini iyo dadkiina dabka ka holcaayo way u qurweeden inaa ka hadashaan because friday kaliya ayaa ku filan umada Soomaaliyeed inay ku dhahan warsheedanka iska naara friday kaliya waxay ku filan tahay umada inay ku dhahan war umadii ay dad wada dhalataatiin war umadii ay dad hal familyatiin war umadii ay dad hal meel ka uskabaatiin war umadii ay hal family oo balaartayatiin war umadii ay waxyaabahan xun oo aad sameeyaan miidiyaha aad hadda ka sameeyaan joojiya miidiyaha ninka ragga intuu soo fariisay walaashis gabar walaashis soo kala picturekeed intuu qaata balaayo ku dul rakibaayo kaas islaam miyam sagaal miya muxuu yahay diintu haysta aan waa biyaabe adduunka meel ay waxa ka dhacaan oo sharaf xumada inta leeg ay ka dhacaan adduunka lama arkinin aniga hadda beera ii fashay because ilaahay subxaanahu wa ta'aala wuu og yahay waxaan ahay wanaageygana adiga kaama sugaa inaa ii sheegtid waxaan ahay allah ii og qofka midna una ka dhuumanayni waa allah subxaanahu wa ta'aala kaasa ii og gabadha walaasheen iyo gabdhaha soomaaliyeed oo horay aniga ugu ma horeeyo nicimo nuurkan ugu ma horeeyso gabdhaha soomaaliyeed oo meelaha publica intii la soo qaado wax lagu soo duldhajiyo lagu dhajinayo oo mid walba gabar walaashaayo kale ay tahay mid walba gabar hooyadaayo kale ay tahay mid walba gabar taabdhac u dhixi doonto kale ay tahay ninkaasi hadhowta ilmaan leenahay leeyihiin gabdhay dhali doonaan xagee ilaahay miyeyna ka baqaynin sharaf miyeyna lahayn aakhiray adduun ilaan xataa waa la noqdaa anti government waa caadi waad noqon kartaa anti government qofku u diidan malaha waad ku kacsanaan kartaa dadkaaga haddaad rabto soomaalinimada dhan waa ka bixi kartaa laakiin waxyaabaha noocaas oo aasha xumada leh oo maxay tahay diiniya xaaraanta ah oo xataa aan xataa gaal uunan samayn karinin qof gaal xataa ma samayn karo qof gaal xataa ma samayn karo waxyaabaha waxa weeyaan ay dhimasho ka xigaan in dumarka la soo maxay tahay meelahaas oo kale la geliyo oo waxyaabaha noocaas la dul saaro iyo balaayo iyo qashin war waxaan ku leeyahay ummad culimada oo diinkina waxaan leenahay war alla ka baqa oo maanta ayaa ciidin iyo calankiina dadkiina idiin baahan yihiine bal 27 yeeriskii hore waa soo gabteene hadda meel walba ka istaaga oo ummadda soomaaliyeedna la mideeya oo ummadda soomaaliyeed u sheega wanaaga oo wanaaga gudbiya ilaan maanta aniga diinta macnaheeda haddaaba taqaanaan oo dadkii u gudbinaysaan diinta islaamka ma qabta waxyaabaha hadda dadkeennu ku jiraan ama ay ku jireen bal 27 yeeris marka wanaagii oo diinta iyo sharaftii diinta sida ay ahayd intii loo isticmaalo dadka loo gudbiyo oo hala dhow waxa samaynaysaan waa qalad waxaad ku jirteenna waa qalad wixii maxay tahay aad samayseenna ilaahay uga toobadkeena hala dhaho because dadkan habeen iyo maalin hadda miidiyihii intaan noqonay awalba intaan ahaa jungle intaan ahayn oo ummad jungle isaga jirta ahayn ayaan haddana waxaan baranna miidiya miidiyihii baa nu walba hooyo soo qaawe soo dursaaraya oo leeyahay waa gabar soomaaliyeed oo bahalka waa hooyaday oo kale ninkii gabar soomaaliyeed meel soo dursaaro oo balaayo kusoo rakiba habartiisuu ku rakibay because thats hooyadiisoo kale waa walaashiisoo kale waa tuug dhalay oo kale waa tuug dhalay oo kale hadduu caqli leeyahay maba sameeyaanba hadduu dadnimo leeyahay ama maskaxdiisu okay tahay waxaa maba uu sameeyaanba because si kastoo aad u tahay oo aad u tahay mataqaanaa inaad dadku kacsan tahay ama aad anti government u tahay haddana xushmada dumarkaaga inay ilowdo waa fool xumo waa wax xun dumarka soomaaliyeed xushmad bay raggoodi ku lahaayeen waxa keliya soomaali dhaqankeeda qof walba uga sheekeeyo oo hadda ajnabigii afrikaanka ahaa markaan la sheekaysano aba ay nala hadlaan shaqooyinka lagu arkaan ay ka sheekeeyaan dumarka soomaaliyeed dheeman bay ahaan jireen
haddana waxa iska soo baxay kuwo meelahaas wada kulligood ayagoo dhadaacuun aho meelkaas iska soo saaranaya gabar islaameed oo reer dhaleen oo balaayo ku hoos waxaynaya marwooyin caruurtoodii dad waaweyn yihiin meesha iska soo saaranaya oo xishoonaynin hooyo soomaaliyeed meesha soo saaranaya maxaa ani hadda meeshaas iga soo saarta hooyo soomaaliyeed baan ahay walaashaayo kalaanahay maxay tahay tan beri aw tegi doontidoo kalaanahay ama abad la nooshay gabadhaadoo kalaanahay gabadhaha soomaaliyeed oo dhanna waa sidaa gabdhaha soomaaliyeed oo aad sharafta ka rogteen idinkana idinkana meel xun baa idiin dambaysa laakiin ka toobad keena wallaahi oo billahi oo tallahi ani haddaad hadda cafis weydiisataan waad cafinayaa laakiin walaalayaal waxyaabaha aad samaynaysaan ilaahay ka baqa maxayta u naxan long run u naxa ha ka fekerinina waxaad jeebka gashataane in long run u naxa waxaad ka naxdaan mustaqbalka aayaha ilmahaaga gabadhaada hooyada walaashaa dadkaada adduunka ugu jeceshahay ka feker markaad gabar soomaaliyeed oo walaashahay oo kaleetaa aad meelaha soo saaraysido sawirkeeda aad babinaysid oo aad leedahay waxa weeyaan waayadii balaayo intaad ku hoos duubto midda kale habeen waxa ma jiraan dadku hadday u malayaan dadku habeen yihiin dadku habeen ma aha aniga everyday intaan muddo dhan hadda miidyahan kula jiraa codkayga waa la garanaa meeshayd waan deganyahay waa la ogyahay waxaan qabtay waa la ogyahay dad professional u shaqeeyo oo maxay tahay adduunka meel walba aan isnaqaanaa jira isnaad waxyaabaha aad samaynaysaan waxaad sharaf ka helaysaan maaha sharaftu inaad kaga dhacda ma ogi aakhriya adduun aad ku seegtaa ma ogi anigu taasaan ku waane waxaan leeyahay wax alla wixii kale oo aad dowlad uga soo horjeedaan oo idinka aad anti government ku tihiin sameeya laakiin ceeb caleeg gabdhaha inaan intaad meel soo saartaan balaayo ku rakibtaan iska daaya intaa iska daayaan idin leeyahay waad is ogtihiin anugu hebel iyo hebel idin dhihi maayo laakiin waxaa idin leeyahay iska daaya ilaahay u toobad keena dhinacaas ka baxa because dumarka soomaaliyeed sharaf bay leeyihin adduunkuna dumarka sharaf bay leeyihiin dumarka soomaaliyeedna sharaf baa lagu yaqaanay ummadda soomaaliyeedna dumarkooda weliba raggu inay sharfaan baa lagu yaqaanay laakiin rag maxay heetoy n dumarkoodii balaayo intay kusoo dul rakibaan babliga soo dhigaayo oo dhahayo waa naag hebloon oo heblaa naag dhan oo marwaa oo maxay tahay hooyaa oo qof wax bartay ah oo qof qiimala ah ayaad meel intaad soo dul saarta wax kusoo dul rakibay oo aada aqoonin xataa aye backgroundkeeda walaalayaal insha allah bilmillaahi kariim waxaan leenaa ummadda soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan mugdiga ha ka baxaan kuwa mugdiga ku jira oo miidyaha khaladka ka fahmow mugdiga ka baxa welina waan idin forgif garaynaynaa because forgivenessku mar walba waa furan yahay waana idin cafinaynaa laakiin waxyaabaha aad ku jirtaan walaalayaal ka baxa oo mar dambe ha kusoo qajaaminina gabar soomaaliyeed oo dambe mar dambe gabar soomaaliyeed oo walaashiino kala hooyadiino kalaa gabadhiinoo kalaa xaaskiino kalaa mar dambe babligyada ha soo saarinina aniga waa iga waano wallaahi midkiina aniga ma nabci wallaahi inaana nabcayn waxaan jeclahay ilaahay inuu nasoo hadeeyo waxaan jeclaan lahaa inaad ciidina iyo calankiina jeceshiin oo u dagaalamaysiin laakiin maxay tahay haddii xataa adiida ciidaada ee calankaaga inaad u dagaalanto walaal gabdhaha soomaaliyeed ha ceebeenina taasaan anugu idinka rabaa inaan idin sheego waa ceeb gabdhaha ha kusoo qajaaminina gabdhaha ha ceebeenina taas ogaada inay tahay waxxun waxxun wallaahi wiil baa wallaahi xal shale ooye wuxuu yidhi ay wish inaan soomaaliya joogi lahaa qof baa dhiman lahaa nimankaas mid baa dhiman lahaa maxaa ciilkaas wiil walaalkay adiga kansa meesha ii soo saaray iyo wiilkaasina waa ii siman yihiin waa laba wiil oo soomaaliyeed waa laba wiil oo soomaaliyeed midna waa ooye wuu qaracmay oo ilinti baa ka dhamaatay maxay tau dhahay waxaan bilaa akhlaaqiinta midna waa kan intuu gabar soomaaliyeed sawirkaad soo qaatay dul saaray anoo hadlaayo barnaamij fiican oo aan ka hadlaayo intuu sawir ka qaaday meesha soo dul saaray ilaahay ha idin hadeeyo subxaana watacaala allah waxaan idinka baryayaa ilaahay subxaana watacaala inuu idin hadeeyo oo dhibaatada aad ku jirtaan dhibaataabaad ku jirtaan ilahay inuu idinka saaro dhibaato xun baa ku jirtaan allah idinka saaro wadaadada iyo maxay tahay culimaauddiinka soomaaliyeedna waxaan leeyahay howlgabaa tihiin hawshii waddankiina dhan waad ka seexateen waddankiina wuxuu sheegiisa iyo waanadiisii la rabeer friday kasta intaad u istaagtaan inaad dhahdaan waryaha islaam ah war waxa aan samaynay waa wrong waad ka seexateen marka aad dan leedihiinna masaajidyada dhan intaa isku gurtaan baad gabdhaha ku oydaan waxaad tirahdaan soo daadi soo daadi soo daadi waxaa naga dhiman 10 kun 20 kun baa naga dhiman 50 kun baa naga dhiman saasaa dhahdaa markaasaa gabdhaha masaakiinta kulligood intay ooyaan daabkooda dhan dhigaa bal baasaa u ooydaan oo aad tiraahdaan cabdifataax bowdheri aada baan kuu salaamayaa walaasheen rashda xamdaa aadaan kuu salaamayaa dhammaantiin midnama qaran walaalahayga qaaliga ahow aad baan idiin salaamayaa madax sare dhammaantiin waxaan leenahay maanta masaajid baa tegaysaa waxaa lagu qabanayaa meeting yar waxay ku xisaabtamayaan 100 kun oo dollar inay qabtaan markaasaa lagu leeyahay 80 baa dhiman 40 baa dhiman 50 baa dhiman 2 saac haddaad joogtid 100 kun waa la dhammaystiray waa 100,000 waa la dhammaystiray halkaa mar intuu kaco marka uu lacagtaa guranaayo
هدو شيخاسي أقول لها أقولي لها what is this محا نقول دعي we was a nation أمت صوماليا دول اللي يقانو تاريخ لها يدبان هين محا ينهي دين تا إسلام كتان واكا حاران دين تا إسلام كتبتها ببليك الله صوري غاي واكا حاران دين تا إسلام كدلك واكا حاران دين تا إسلام كإسلام واكا حاران دين تا إسلام بيت كاجي قد قبته واكا حاران هدي دي لهاين والله وحبا ينو هقاقل هاي هدي ما عالي كساسا دي لهاين لاسو تويني سبن يرس جمعك استا only جمعك دي هدي تاكو خطبين لهاين مركو حان ليه علماء الدينكي I'm sorry to say that لكن هول قبا نقطين وحاو شقي ستان جيبكي نكليا وحكا لو عقبتان مالي ومدي صوماليات يا نيشن كي صوماليات يعيدي صوماليات يا علن كي صوماليات يا دينتي من دا كمان نرقمنين اي كل رقم اوهورا ويستاغ هادا تاسان ان الله بيكوز ماشا ودا كان كباب او كي استاغي او محيط مدد كباب اصنا واتا ولا دادا انت استيت تو استيت بي اوغوشان وحي اوغوشان ودن تو ودن وحاد مغلي سامانتا سعيد راقا وحو جوغا كندا حدنا وحاد مغلي سا وحو جوغا استراليا حدنا وحاد مغلي سا وحو جوغا لندن وسيدو كلا شيخ مصطفى سيدو كلا شيخ خواوين كل قوض وحاد مغلي سا ميلها وحي جوغا مالكي لكن هل ميتين انتاي قبطان ان اي دهان اويان اي دهان ود هابي محاين قود عاي سومالي وار انaga nation بانا هين داد قيمة لي بانا هين داد قروح لي بانا هين dad sharaf la baan ahayn waxaan samaynay waa roon waraan ilaahay u toobad keeno oo aan dadkeenni ciideenni calankeenni daba qabanno ya inay dhahaanay ahayd marka maysan dhihinin hawshoodii way gabeen familiyadii waa baabi'een meel kasta dumar kaliya ku nool iyo ciyaal nimankii meelahaas iska taagan yihiin qaarna intii dhaqanaysana kuwii kale taabo sheeko u qabtay oo banaanka taagnaa nimankii wadaadada intay kacaan waxay ahayd inay dhahaan marriage-ka waa in marriage-ka diiniya حتى قالوا ان ميرج كمرتي لبدا قف اي حتى بروبليم اي قبان وحي او تغان كونسل كونسل قف كاس اي كونسل غري او رير كي لا هدلا او دها بليز سيدان ما اها ادنا كان كا ايمو ادنا كان كا ايمو دينتا اسلام كو وحي قبتار رير دمي هدا عرفت ان اد حادثو رير كلا فورو كلا لا لا هدا عرفت ان اد وناغ او شيقتو ان اد مخيتي اسكو خيلسو انت اسكو خيلين كرتا فاميليدا ان اد اسكو خيلين كرتا نينكي او غورغيسي كلا لا لا oo asagiiba banaanka u sii baxay oo reerkiiba wuxuu u qabanaynin buu leeyahay war mid kalena waa lagu baneeyo orodo aad kitaabka dhigaya kaaskee waa war ilaahay subxaana wa tacaala intaad ka baqdaan culumo ciidin iyo calankii nagu istaaga culimaday waxaan leeyahay ciidin iyo calankii nagu istaaga oo ummadda soomaaliyeed runta u sheega oo diinta macnaheeda taqaanaan diinta macnaheeda u sheega ummadda oo diinta islaamka waxa soomaali ku dhaqantay ma qabto laakiin waxay waayeen haddana wax runta u sheega oo dhaha war waxaad samaynaysaan qalad waay meel adduunyada laga sheego ama taariikhda lagu arko ummad isla dhalatay hal diina hal dhaqana hal afa haddana is wada qalqalaysa oo kulligood is wada necab adduunyada meel lagu sheego ma jirto aan accepti soomaali ahayn soomaali lee lagu sheegaa haddana diintii adduunka ugu quruxda badnayd oo ugu macaanayd oo ugu fiicnayd oo ugu raxmada badnayd baa diinteena diintii adduunka ugu raxmada badnayd baa diinteena marka waxaan leenahay walaalayaal meel kasta culimaa u diinku waa inay ka istaagaan waxaan leenahay hadda waxaan ku codsanaynaa inaad u istaagtaan ummadda soomaaliyeed baraarujinteeda wax u sheegisteeda la dagaalanka qabyaalada maxay tahay ummaddan dhaqankii dhaqankan foorarsaday oo ilaahay xaalkiisa ogaaday oo dhaqankiiba uu halaabay oo u jeedaanba rag waaweyn inay mid yahay gabar walaashooda soomaaliyeed wax ku soo rakibaan soo dulgelinayaan waxaas in laga hortago waa neeshinka ayagu ilaa is rogaan ilaahay ma rogo shaydaan baa wax roga ilaahay subxaanahu watacaala wax ka looma nisbeeyo waxa wax roga waa shaydaan shaydaankii marka soomaaha ummadii dadkii yiri cilmi baan leenahay inay ummadda wax u sheegaan oo ay dhahaan war cilmi baan leenahay war cilmiga diintu soomaaha oo cilmiga maxay tahay adduunku soomaaha oo gaal kuma dhaqmo oo maxay tahay adduunka waxa ku dhaqma mala waxaad ku dhaqmaysaan war ummad yahay shaydaanka iska naara walaalayaal meel kastoo aad joogtaan qof kastoo idin ka mida oo soomaaliyeed waxaa keli ahood waddankaaga ugu hiilin kartaa labada qof oo kuugu horreeya keliya inaad wanaagga iyo macaanka ummadda soomaaliyeed ay isku together ku leeyihiin ama wadajirka ku leeyihiin inaad u sheegtid waxaad u sheegi kartaa shanta qof oo kuugu horreysa si aad shanta qof qalbigooda xataa wax wanaagsan uga dhaadhiciso waxaad intaa keliya ayaad ummadda soomaaliyeed ugu hiilin kartaa ciidaadii calankaaga walaalayaal ciidaadii calankaaga intaasaad ugu hiilin kartaa waxaad ugu helin kartaa inaad wanaagga u sheegto walaalaha soomaaliyeed waxaad ugu helin kartaa inaad qofkaad aragto saaxiibka aad ku tiraa war qabyaalada iska daay war ka weynaada war waa ististro garaynay
ورقبيالات هل بيل قبيل من نقطة كونتري وربيل من نقطة نيشن وربيل من نقطة قرن والله هنين نقولين بيل وعلى عرقتين هذي قرن نقول إذا محي نوغ ويلشي أو حبس جن نوغ تري لبعتك صنع محي وقصو سعر وين بيل هذي نقول هذي واحترى يسو ويلش هذا إن ماشي كحر محي وقصو سعر وين بيل هذي واحترى يسو كوا ما أنا ببيرك على قلب حي محي وحوق قبل وين بيل هذي واحترى يسو كوا قحى محي عمتو يلعب وش ما يرودي وين كتر ماشي مال كستا وحي نوغ بابي وما قعب سو بيشا كوين هذا بيش بلها عرفتو كعرة وحي ويان كأرضا بيل هرادينينا وحد رادسان قف كستو صوماليا او ولا الكاية انو كل شيء وناقنا اسفرا اسونا الشيغا اسونا قدبية قف كستا هدو ماشي سا صوماليا والله وان هو او بالله او طلاهي صومالي وادا قيمة بدن قيمة بدن قيمة بدن او دن طوضا شيشي ليروا وناك سنان جرتين حتى قف كستو انا قمد اه او استاغا وناك انو شيغا او لا دقالي انتو استاغا اسا كلميس قبيالة دا لا دقالو وان هبا for sure Somali labasana gudahood inay Soomaaliya ay gacmaha isku qabsanaysa oo ay noqonayaan dad ki adduunka Afrika ugu siitay markale number 1 Africa country inuu noqonayaan aaminsanaha wuxuu u noqonayaa hadda qof kasto inaga mid ah meel kasto aan joogno oo wanaag ka taliyo u dhono ilaahow tooba ilaahayow tooba rabbiyow tooba war qalada geysana rabbiyow tooba war walaalay is cafino aan is cafino aan is cafino walaadada midan ku haysta waxay tahay ummada Soomaaliyeed is dooxday is cunto is qalsho is qalatay haday misaajideen intay ka kacaan ay dhihi lahayeen is cafiya war is cafiya war is cafiya wixii dhacay dhace laakiin hadda is daba qaban caani daata dabadooda la qabtaa Soomaali Soomaali ma dhihin caani daata dabadooda la qabtaa war bal hadda aan is daba qabanno wixii dhacay dhace wixii dhacay dhace aan is daba qabanno hadii wadaad kasta intu misaajidka istaago uu ku dhihi lahaa meesha uu leeyahay lacagta soo dirdir caan soo meega 100 kun baa naga dhiman kontan baa hadda naga dhiman maasha Allah maasha Allah ilaahay ku barakee kontan hadduu dhihi lahaa war umad yahay cafiya oo umadda soo wallahi 100 kun waxa uga qiimo badnaan lahaa ciidiisi calankiisi dadkiisi oo gacanta is haysta oo sheydaankana ka dhex baxay ma habeen walbana markay ay tukanayaan oo ay masaajidka ay laakiin ramadaanka oo kale friday oo kale hadday hal saac kaliya 10 minute kaliya siin lahayeen umadda soomaaliyeed u duceyn lahayeen oo dhilayeen ilaahayow naga saar waxaan ku jirno ya allah ya rabbina dabaqabo ilaahayow na dabaqabo hadday dhilayeen umaddu faatiir ka doomar lahayd way hagaagi lahayn walaalayaal laakiin wadaadadi soomaaliyeed hawshoodi way gabeen wadaadadi soomaaliyeed ayaga leey lacag arursada arursada waxaan qabanayna waxaan qabanayna waxaan qabanayna they don't care ba waxaad moodaaba laba nation inay kala yihiin wadaadada iyo soomaaliya hadday u fiirsatid waa laba dowladood ma beentay ba wadaadada iyo soomaaliya waa laba dowladood soomaaliya qax iyo dil iyo bac iyo bush iyo qarax iyo waxa ka socda ayaguna halkaan jeebka iska buuxsanayaan waxay ku hayaan 120 baa iga dhiman 80 marayna 100 baan marayna 100 baan marayna meel waxu wadaana lama yaqaan meel waxu wadaana lama yaqaan laakiin meeshay rabaan bahgeeyeen aniga maba kala jecel bay meeshay rabaan hageeyeen gabdhaha dhan dahabka ka furtaan laakiin intay istaagaan inay dhahaan ummad yahay ummad Soomaaliyeed nation baan ahayn qoomiyad baan ahayn meel ku nool dad isla hebaan nahay dad isla dhashay baan nahay dad walaal ahaan nahay dad isku dhiigaan nahay dad isku dadaan nahay dad hal family oo ballaartay baan nahay aan iscafino oo aan isdaysano oo aan ciideena ilaalsano hadda intaa kaliya dhiilayeen jamca kaliya hal saac oo jamcaha ah kaliya hadda intaa dhiilayeen wallahi waan hubaa beenina idin sheegeen Soomaaliya 27 years ma gaarteen hadday markay waxaan oo kala arkaan miidiyaha ka socda iyo fawaaxishada iyo foolxumada nisaaliyeed oo Soomaalnimo sheeganayaan ay dumarka Soomaali ku sameeyeen hadday markaa intay kacaan ay dhilaayeen war waxaas oo kaleeto adiin qabtaa adduunka ma jirto tan gaaladuna ma qabto tan islaamkuna ma qabtee meel naga fadhiista haddii kale faafataxa isu kin dareena waxaa la dhilaa alle ilaahu wadaadadu dalkoodii dadkoodu waxba u qabanayaan ana culimaa diinka maanta inta waxaan leeyahay wadankiina waa bayliiseen nationki Soomaaliyeed waa bayliiseen xoogiina idinka dantiina u shaqaysataan oo khudbadihiina danihiina u khudbaysaan nationku wuxuu u baahanaa bayskii nationku u baahanaa kamaadna halinin diinta islaamkana waxay qabtaa macnaha diinta islaamku in dadka la faasiyo jahilnimada looga saaro jahilnimadii nagamaadna saarin dadkeena jahilnimada waxaad uga saari karteen diinta islaamka inay qabto dadku inay walaalo yihiin oo aan la isdilin oo aan la isdooxin oo la iskala gurin oo la iskala waxeynin oo la kala qaxin oo la waxeyn waxaasoo dhan waad gabteen marka anigu maanta barnaamijkayga wuxuu ku saabsan yahay wadaadadii iyo maxay ta culumaa u diinkii Soomaaliya inay hawlgab noqdeen meel kastoo ay joogaan not only America not only maxay ta Africa not only Asia meel kastoo ay joogaan because weli lama arkin wadaad weyn oo inaya hadaan daawan lahaa
waxaan ogahay hadda dhalinyaradu ninkay daawato ugu badan waa Siciid Raage. Siciid Raage intuu soo istaagay oynaya haddaan arki lahaa oo Englishna ku oynaya Soomaalina ku oyn lahaa, waxaan dhihi lahaa oh my god, waxaa noo soo baxay wadaad not only inuu yahay maxayti wadaad haddana wadankiisa ciidisa jecel ma isan dhicinin. Marka waxaan leenahay waa laydin ogyahay, taariikhiinana waa la ogyahay, waana idinla soconaa. Haddana ka bilaaba idin leenahay right now, ka bilaaba jimco kasta inaad ummadda Soomaaliyeedna u duceysaan meel kasta oo aad joogtaanna, aad tiraahdaan ummadda Soomaaliyeed war heshiiye, shaydaanka iska naara, war shaydaanka iska naara. Qofka wadaadka ah fiiri bal qofka wadaadka, hadda ninka cadaanka oo kristaanka ah, even though uu maxayta diinta ku dhaqmaya, haddana waa nin ciidiisa jecel. Soo diintiisii wuxuu uga hadlayaa ciidiisii, wuxuu leeyahay ciidda iyo dhulkan ilaahay baa ku siiyey, ilaahay ku siiyey, alxamdu ku dheh, ku shukri ya. Diintiisi unbuu wuxuu ugu transfer garaynayaa si ay u jeclaadaan ciidoodii, because asagii baa ciidiisa jecel. Ani markaan ciiddeeda jeclahay, cilmi kastoo aan barto haddana ciiddii baan jeclahay. Marka mar kasta waxaan ku adikeed garaynayaa ummadda sidaas inay ka fiican tahay ciiddeena iyo dhulkeena in lagu dheganaado mar kastaba. Marka qofka anigu waxaan aaminsanahay ah dee culimada waaweyn oo maxayta wax bartay oo aqoonta weliba labada cilmiba leh, ilaahay labada cilmiba qofka uu siiyey, inuu dadka wax badan ka bedeli karaan aaminsanahay, inuu bulshada wax badan kusoo kordhin karaan aaminsanahay, inuu bulshada wax xun ka reebi karaan aaminsanahay. Taana maysan dhicinin ya, taasna maysan dhicinin. Marka waxaan leenahay culimaa u diinka Soomaaliyeedow meel kastoo aad joogtaan u istaaga ummadda nationka Soomaaliyeedoo rogmaday oo meel walba ku baabay oo meel walba ku silcay oo beerarka lagala baxay oo waddan badi la gatay oo maxayta meel walba dhulkaas la rabo in laga qaato, u istaaga oo wanaaga iyo maxayta xaqa diinta intaad ku hadashaan u istaaga oo ummadda baraarujiya hurdada ka kiciya. Because wallaahi waxaan aaminsanahay maanta hadduu Siciid Raage hadlo ummadda dhan inay ooyeyso, because aadaa loogu xiran yahay. Waa nin wax bartay, waa nin dhalinyaro ah, ummadda way ilmayn lahayd, waxaa la ogaan lahaa meeshaan ka nimid. Dadku waa inay diintii islaamka waxa ay ka qabto inaga dhulkeena iyo ciiddeena iyo dadkeena iyo bil-aadnimada iyo sida laskula dhaqmay waa inay uga hadlaan, because bil-aadnimada dhan diinteena iyo cilmigan aad aragteen oo adduunka dhan diinteena laga helo, cilmigan aad aragteen dhan diinta islaamka laga soo guray. Marka cilmigii waa inaad dadkaagii gelisaa, waa inaad ugu hiilisaa, waa inaad ciiddi ugu hiilisaa, waa inaad jahalka dadka uga saartaa. Jahalinimada waa inaad dadka kala dagaalanaa walaalayaal, jahlinimada dadka kalama dagaalami karno haddii wadaadadii ayagu wax kale ka shaqaysanayaan. Qoloba meel bay ay qolona waxay noqoto qolol wadankii gadata, qolona waxay noqoto qolo joogta dibadahan oo ayagu maxaytay ummadda lacagta ka aruriya oo dhaha kun baa dhiman, 500 kun baa la rabaa, 200 baa dhiman, 300 baa dhidhidhida adaas ku jira. Qolona waxay noqoto qoro wadankii import export ka dhigatay oo wadankii shabta ku haysa, qolana qoladeen meelaha iska hurdo ayaguna maxaytay yaa ilaahay khayr siiyey soo waxaa dhiman oo gabdhaho dhan dahabka furayaan, gabdhahaas dahabka ay furayaan. Haddii intii la qaado dadka qaxootiga oo beerarka lagala baxaa ee la siin lahaa, iskuul loogu dhis lahaa, nabad loogu raadin lahaa, loogu gadan lahaa, xataa adduunku waxaan u samayn lahayn wax kale, because dadkeenaas qaxootiyada haddaan intaan aruurna xataa u dhisi lahayn meel oo anagu sanad walba intii waxaa la iska aruuriyo la dhihi lahaa dadkan Soomaalida baa macalimiin iyo waardiyaal iyo maxayta dadka ilaaliya cadaawaha loo asisti gareeyey oo lagu bixiyaa waxbay ahaan lahayd. Marka wax badan oo khayr lana way qabtaan oo masaajidyay dhiseen oo waxyaaba khayr badan, don't get me wrong, laakiin not all maxayta culimo diinka oo dhan inay wax wada kulligood wax meel fiican wada marinayeen. Culimaa diin isqabsaday baa naqaanaayo kulli isku baaba'ay oo yiraahday maxayta waa waxa khalad baa dhacay oo lacagaa la kala cuna. Marka not only culimaaudiinkoona inay wax khalad maxayta wanaagsan sameeyeen, culimaaudiin badanna wax wanaagsan ay sameeyeen, laakiin aniga midaan ka sugaayey oo aan ka rabay ummadeena jahliga inay ka saaraan bay ahayd, ummadeena jahliga inay kala dagaalamaan bay ahayd, ummadeena wax wanaagsanna u sheegaan bay ahayd, ummadeena in ay u sheegaan diinta islaamka inay xaaraan tahay in la iskala faquuqo, in walaalkaa la dhaho maaha maxayta isku dad ma nihin, isma guursan karno, maxayta kan kalena aan dhahno maxayta qabiil hebel buu yahay oo asagu waa lugta hoose aragta mid kale qabiil hebel, xataa kuwa isku dhahayo anagu waxaan nahay qolooyinka fiicnaa oo ayagu u maleeyay qolooyin fiican inay yihiin ilaahay agtiisa, laakiin ayagoo dhan waa ka siman yihiin. Oo waxaad arkaysaa dhahaya kaa kale ciddaas reer hebelka isma guursano, waa reer hebel iyo anagu isma waxeen, waxaasoo dhan bay kala dagaalamayaan. Waa bayskii la rabay inay ummadda ay ka dhisaan culimaaudiinka iyo inay inta waxbaratay meeshii la rabay bayska inay ka dhisaan ummadda Soomaaliyeed kamaysan dhisinin. Wax yar ayaa ka dhaqdhaqaaqay, wax yar ayaa runtu sheegay,
وحير او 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 دي ان ومبرسن حتى دمين ايا رنتو شيغي انتي كلاته لكن وحي سغا جيران ايغا مخيتي دنهودا اي دن مخيتي كلي ددو انو ميل فوق غارسيسنين وحا لاي ماركا علماء الدينكا ام سور تو سي ذات لكن ودنكا واد هكرتين ummada soomaaliyeedna jahligii kalamaadna dagaalamin wanaag fara badan oo diiniya ah macnaheeda inaad u sheegtaan baahid waa u sheegtaan laakiin dad all the way inaad ciida iyo calanka iyo dadka iyo midnimada iyo waxyaabaha ummada isu keeni kara inaad aad uga hadashaan oo aad ku ooydaan si aad ummadiina ku xoreysaan ummadiina isugu geysaan oo ummadiina aad uga saartaan jahliga bay ahayd taasaan anigu idinku dhaleecaynayaa taas ayaan anigu idinku leeyahay waad qaldantay because wax walba diinteena islaamka ayay ku jirtaa kitaabkeena ayay ku jirtaa cilmiga dhan oo la bartay PhD haddaad maqlayso wax kasta oo adduunyadan taariikhdeeda iyo sayniskeeda diinta islaamku ka imaaday beenteena ma aha diinta islaamku ka imaaday diinta islaamku wixii ka imaaday annagii oo dhahayna markaa diinta islaamka 100% muslim baan nahay dadkeena jahilnimada maxaa ugala dagaalami weyn jahilnimada inaan kala dagaalamay ahayd inaan u dhimanay ahayd inaan wixii ahayd xataa u sheegno been inay dadkeenu ku heshiiyaan oo aan dhahno sheedaarka saganaara warshadaha kaska naar war hal dad aad tihiin war hal family aad tihiin oo markii wax dhacaan oo kale sidaan oo kale waxyaabaha hadda socda oo kale oo xataa fawaaxishada dumarka lagu sameynayo iyo waxyaabaha meel kasta ku socda xataa rag waxay ahayd inay ka hadlaan culamaa u diinka oo dhahan war waxaas oo kale waa xaraam waxaas oo kale niman yahow rabadaas meesha kala timaadeen joojiya oo dadka soomaaliyeed waxyaabahaas ay tihiin dhaqan xumadaas ay tihiin u keenina in la dhahay ahayd laakiin wax dhahaya ma laha walaalayaal dhammaan ummadda soomaaliyeeday meel kasta oo aad joogtaan waxaad ku dadaashaan midnimada ummadda soomaaliyeed annaga haddaa midnimo qarannahay waxaan habeen iyo har iyo harsiimo aan u soo jeednaa hadda waa u jeedaa waa beri bay u tahay boodari xilligaas ayuu ku jiraa lifeka oo uu sheergareynaya oo uu wanaaga ila gudbinayaa wiilasheeniyo gabdhaheeniyo dhan waa beri bay u tahay qof walba wuxuu kala joogaa adduunka dacaladiisa ayaa u kala daasannahay walaalayaal mugdiga innaga haddaan iska saarin neeshin kale intay noo imaadaan naga saari maayaan ha ka yaabin inay caddaan ku imaadaan oo kaa saaraan ha ka yaabin afrikaan inuu ku yimaado oo kaa saaro ha ka yaabin qolo kale inay kuu soo miciinto oo ay ku dhahdo oh we gonna go there to help may mugdiga inaga inaa iska saarno waay midnimada ummadii hay soomaaliyeed ku degdaala oo xoogga saara ku dadaala inaa iswalaalsataan because aniga hibaaq waa isla dhalanay boqol jeer aan isla dhalanay 100 times haddaa hadda halkaa soo firisiyo 100 times ayaan wax isku nahay xamda sidoo kale qof soomaali oo qofka kale uusan la dhalanin ma jiro qof soomaali oo maanta dhahaayo aniga keliya hal famil baan ahay ma jiro kulli waa isla dhalanay kulli hal familiyaa nahay kulli hal famili oo ballaartay baan nahay waan kala tatagnay because nation baan noqonay waan dagaalan waan ballaaranay saasaanu qabiilkan iyo waxaan fooxshada iyo jahilnimo ayaan u isticmaalay laakiin hal familiyaa nahay marka kulligeen intaan u wada istaagno wanaagga ummadda soomaaliyeed kulligeen wanaagga aan wada gudbina walaalayaal insha allah bilmilaahi kariim calankeenna waa noo baahan yahay ciideenna waa noo baahan tahay diinteenna waa noo baahan tahay dadkeenna waa noo baahan yihiin waddankeenna waa noo baahan yahay haddaana annaga isdaba qaban qolo kaloona daba qabanaysa ma laha ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu dhahay dadaala waa idinla jiraayaa qofkii dadaala ayaa guul gaara ilaahayna wuxuu wanaaga haddaad ku dadaasho waad helaysaa insha allah bilmilahi kariim laakiin wanaagga waa inaan isku sheegnaa waa inaan iskula dagaalanaa waa inaan isku maxay tahay baraarujinaa waa inaan xataa hadda waa aniga aan dhahayo waxaas nimankaas colaada qashinka waxa xun dumarka ka sheegaya caaw oo ani aan ku jiro xataa hadda isoo caawo wallahi waa cafinaa hadda dhahan cafi ilaah baa ku dhartay waada cafinaaba because waxaan rabaa wanaag inaa u sheego waa walaalahay no mara what khalka soo ay sameeyeen waa dadkeenii waa in la soo celiya oo la dhaha warkaalay sheedaanka iska naara war ilaahay ka baqa alla ka baqa alla u noqda war dadkiina iyo waxay idiin dhaama ma lahee bal siyaasadda dhinac kale ka gala laakiin siyaasadda qaldan joojiyo ma fahantay kaahin aama hooyo marka walaalayaal waxaan idin leeyahay ummadda soomaaliyeeday wanaaga aan wada gudbino wanaaga aan wada gudbino aan isu wada sheegno aan ku dagaalanno aan u halganno waa halgan midnimo qaran waxay wadaan waa halgan halgankaa nagala qayb qaata walaalayaal waxaad keliya ood kaga qayb qaadan kartaa ciidaadii calankaagi inaad caawiso wanaaga sheeg qabyaaladana ka tag qabyaalada ilow qabyaalada tuf because qabyaalada watan waaba tanna baabi'isayba waa tanna kala kaxaysay ان شاء الله مرضى ربي
calankeeni ilaahay subxaana watacaala iyo ciideeni iyo dadkeeni ilaahay hadaba qabto calankeeni iyo ciideeni iyo calankeena walaalyaal waa inaanu istaagnaa insha allah bismillaahi kariim. walaalyaal insha allah ummada soomaaliyeed ay dhammaantiin walaalyaal waxaan kaga tegayaa insha allah midnimada ha lagu dadaalo, wanaagga ha lagu dadaalo, qabyaaladda ha la iska dhaafo, quursiga walaalaha soomaaliyeed ha la iska dhaafo. Haddii aad wadani tahay oo aad jeceshahay ummadda soomaaliyeed inay mid noqoto, xataa haddaad wadani ahayn aad jeceshahay ummadda soomaaliyeed mid inay noqoto, walaal midnimo qaran waa hoygaagii. Nala soo xiriir, naga warqab, nala halgan, insha allah anagu albaab walba waa garaaci doonaa biidni illaah. Waxaan rajeynaynaa midnimo qaran inay soomaaliya tuulo tuulo albaabada u garaacdo. Waxaan rajeynaynaa adduunka, hadda adduunka dhanaan joognaa, inaan adduunka iska qabanno soomaaliyana ku waxayno aan guryaha garaacno. Waxaan rabnaa inaan bugaa garaacno qabyaalada ka hadlaysa mugdiga, wax alla wixii dadkeena ka bixin kara inaan lacag ku bixinaan rabnaa insha allah bismillaahi kariim biidni illaah inaan lacag ku bixinaan rabnaa. Marka waxa weeyaan waxaan furaynaa beej cusub oo ummadda soomaaliyeed ee nala soo gal, halgankana ha ka harin, taariikhdana ha ka harin, wanaagana ha ka harin. Gacal gacmo isqabsaday guul bay gaaraan insha allah. Gacalku hadday gacmaha isqabsadaan guul bay gaaraan. Guushada gaarno ani keligayaan gaarin, adi keliga ayaada gaarin, together aanu gaarno inagoo gacmaha haysasana insha allah. Ummadda soomaaliyeedna meel kastoo ay joogaan walaalayaal mugdiga ka saara si aan mugdiga ubaxna insha allah. Dhammaantii waan salaamayaa walaalayaal meel kastoo aad joogtaan, soomaaliyeey meel kastoo adduunyada dacaladeeda aad siday sugtay kaneecada loo buufin jiray lain kugu buufiyey, waana la buufiyey si waddankeena loo qaato, annagina adduunkana la ku buufiyey ya waana la buufiyey. Marka bal buufiskaas ilaahay naga soo nabadceliyo annaga dhan dhammaanteen, meel kastoo aan ku buufsannahayna afrika iyo aasiya iyo adduunka dabadiisaba, ilaahay subxaana watacaala kulligiina ha idin barakeeyo, hana idin nabad yeelo walaalayaal insha allah. Aan soo wada mataqaanaa aan wada halganno, aan dadkeena nabadda iyo wanaagga tusno, aanu jidka saxda ah isu sheegno, aanu qabyaalada iskala dagaalanno, aanu diidna wax kasta oo ka hor imaan kara ummadnimadeenna iyo soomaalinimadeenna iyo maxay tahay sharafteenna walaalayaal. Taa diida insha allah, wixii wanaagga ah isku raaca, wixii wanaagga ahna waxa weeyaan waxa ummadda soomaaliyeed oo dhan ay isku raaceen. Ummadda soomaaliyeed oo dhan waa inay noqdaan hal nation, waa inay noqdaan hal dad, waa inay noqdaan hal walaal, guul bayna gaarayaan aakhira iyo adduunka. Wallaahi wax celinayo ma jiraan. Haddii aniga saa u fakaraya, haddaa kulligiin u fakartaan, wallaahi aniga waxaan u fakarayaa qof soomaali, qof soomaali inuu iga xiginin. Kulli midaan dhalay, mid ila dhashay, mid walaalkay, mid inaadeerkay, mid walaalkay qaba, mid kulli saasaan nahay. Marka shaydaanka iska naarno. Oo midda kalena waxaan dhihi lahaa ummadihii maxay tahay qabiil waxba ma aha,
واردين تاني أضياش ووينا يوارد كأنه هرواي أضياش مساكين تقبر جود هلو جود عي أمان هلا سيو أنا ساس عندي لها قبر جود هلو جود عي ووياشين أمان هلا سيو لكن نلاش إله يس هلا جفرتو الله يرحل هلا جدارتو مود جنا هلا جبحو جانجل نمد أنا هلا جبحو والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته هستي علن كان كوسي سجونتين يا سير على عيد أو نوكا وقادة إن شاء الله. عشائي مني عليو عالم قائد العليو لقى عزيني عليو أبكى قشتين عليو أبدا تحبك عليو شدوك أميرا عليو عيني لصابر عليو وعيرك كبسين عليو عشائي مني عليو إن شاء الله إن شاء الله اللهم ارضى بكورنا رب سوحين عود دانو سيدة حروتي وضع حدنا لعفي دونتا ويل بها القاسو علي علمة هل دا علمة ضد كيني ولا له واجعلنا هاي وناقة بمشوية قينا وحرمنا هل قنك إنه ويستاقان أو أي هراء وقبين إن شاء الله ولا ليال دمانتين waxaan idin leeyahay ummadii Soomaaliyeed we are stronger together adduunyadan dhan waxay dhahayaan cadaan madow blue green kulli ummadii Allah subhanahu wa ta'ala abuuray oo ayaga dhan neeshna kala ku kala abuuray waxay marayaan adduunyada inay dhahaan kulligeen halaanahay ilaahay baan wada abuuray marka inaga oo hal familyena waa inaan dhahnaa kulligeen hal baanahay wanaaga waa inaan raadinaa insha Allah biinillaah dhamaanti waxaan kaga tagayaa walaal walaashin midnimo waaye assalaamu alaykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh habeen wanaagsan maalin wanaagsan لما انتين